madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in amaanka doorashada maamulkaas ay ku filan yihiin ciidamada Jubbaland. Xabaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi oo maanta ay xireen ciidamada booliska waddanka Kenya. Madaxweynaha Galmudug oo caawa ku hoyanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Wasiirka maaliyadda oo sheegay in tirakoobka hantida guud ee dalku uu leeyahay socoto. Kulamo looga hadlayo ammaanka iyo caawa ka socda magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland oo ku dagaalamay waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Venezuela oo ku dhawaaqay doorasho baarlamaan oo xilligeeda laga soo hormariyay. Iyo diyaarad dagaal oo militariga Mareykanku leeyahay oo burburtay. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ammaanka doorashada maamulkaas ay ku filan yihiin ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu kula qaatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka MISOM. Waxaana kulankan looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale howlgallada ciidamada ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qofka labaad oo arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniga la islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jiran ayna lahayn. Wax badan oo barobagaandho oo aada Soomaalidu isticmaashana wax sal yaraan toona inay lahayn. MISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeya baa ka dhexeeya gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbaland inuu yahay election u yaalla Jubbaland siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo sidoo noqon lahaa waxaa laga sugayaa inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah feer ah aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya MISOM makala maarmayna waxaan uga baahanay wixii daanan marba laga soo gasha si aan awalba wada shaqayn jirnay waana wada shaqaynayna. Ma jiro wax cusub anaga MISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. Kaasna wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo faahfaahinayay kulan maanta Kismaayo uu kula qaatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka MISOM. Waxaana faahfaahin uu ka bixinayay kulankaasi. Xabaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku yaalla ayaa maanta waxay xireen ciidamada booliska waddanka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington. Wararka idaacadda Balsan ay ka helayso magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliska Kenya ay albaabada isugu dhifteen shan ka mid ah xabaladihii Soomaalida halkaas ay ku lahaayeen. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii ay ciidanka booliska ay xireen shan ka mid ah xawaaladaha Soomaalida halkaas ay ku lahaayeen sababo la xiriira arrintii xalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta barqanimadii waxaa dib loogu soo celiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaas oo xalay lagu xanibay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cusmaan Libaax, senator Elias Cali iyo senator Zamzam Daahir oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in Jomo Kenyatta ay ku xanibnaayeen in ka badan 15 saacadood kadib markii loo diiday in baasaboorradooda diblomaasiga lagu dhifto fiisaha dalku galka dalka Kenya. Hayeeshee, barqanimadii maanta ayay dib ugu soo laabteen Muqdisho, isla markaana waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan go'aankii dowladda Kenya ku joojisay dalku galka waafiisaha dalku galka dalka Nairobi, taas oo lagu dhifanayay baasaboorada ay qaataan
xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka arintan ayaa u muuqata mid cirka isku shisheeyaysa xiisadda siyaasadeed ee waa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dawladda Soomaaliya iyo Kenya walow dhawaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya kaas oo ay ugu hadleen arrimo kala duwan hayeeshee tartan ayaa soo cusboonaysiinaysa xaalad kale oo hor leh taas oo laga dheehan karo diblomaasiyad siyaasadeed in ay u dhaxayso dawladaha Soomaaliya iyo Kenya. Washington Washington markana gaal kacyo caawa wararkan helayno waxay ku waramayaan in halkaas ay ka socdaan kulamo wado madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geeleexaaf waxaana kulankan qeyb ka ah odayaasha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Axmed Ducaale Geeleexaafna maanta ayuu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Abuukar Dayaxya warkaasi aan baqaadaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaana uu sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Dani oo isaguna ku sugan magaalada Gaalkacyo waxaana ay ka wada hadli doonaan shirkii Garoowe iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira labada maamul. Aad iyo aad baan maanta u soo dhaweynayaa labada dhinac oo Gaalkacyo oo had iyo jeer wada socda. Gaalkacyo la ima maqneen labadiina xagsada oo walaaltinimadiina xagsada oo dadnimadiina xagsada walaal la idiin maqneen ilaahay maaragtay hanoo kasbo ilaahay maaragtay hanoo hanaga aqbalo qalbigayga fiican iyo nabadaa raadinayn walaalayaal iyo moodayaani mar weyn waa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa war badan ma rabo inaan sheego markaan qarada taga ayaan war saxaafadeedka sii dayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin wax weyna ma wadno wixii hore oo aan Garoowe la tagnay oo Nairobi la tagnay la soo laaban wax siyaada ma jiraan. Madaxweyne dowladda waa jooga waan u malaynayaa war saxaafadeed isku mar aan soo saari doonaa insha allahu tacaala. Madaxweyne Xaaf ayuu ka ahaa caawa kulamo ayuu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaana ka wada arrimiyo Gaalkacyo Puntland iyo sidoo kale Galmudug labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug ayaa caawa ku sugan magaalada Gaalkacyo xilli magaaladaas hore ugu sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaana maanta gaaray Axmed Ducaale Geeleexaaf madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Caawa kulamo kala duwan ayaa magaalada gudaheeda ka soconaya waxyaabaha ku soo kordha kulamada caawa Gaalkacyo ka soconaya wararkeenna iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo tirakoobka socda hantida guud ee uu leeyahay dalka. Axmed Cadow ayaa warkan faahfaahinaya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Tirakoob uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu ay ku bilowday hantida maguurtada ah ee ay leedahay Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay nidaamka tirakoobka iyo weliba sida uu ku bilaabanayo, waxaana uu sheegay in qayb ahaan tirakoobku haatan uu bilowday islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay soo bandhigi doonaan hantida maguurtada ee rasmiga ay u leedahay Soomaaliya. Anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah ay mas-uuliyad iga saaran tahay hantida dalka ama dad ha lahaadaan ama dadku ha wada lahaado kulliyo kulliyo dareen baa iyaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed. Hantida maguurtada ah ee dalka leeyahay maalin bay meel wada haata waa in soo bandhigi doonaa duug baa in soo bandhigi doonaa haddii la haydaayo wax waliba halkay ku xadsan yihiin waa in soo bandhigi doonaa haddii la haydaa duugga dhowyaa baan in soo bandhigana inta aqal ee dalku dowladdu lahayd dowladda Soomaaliyeed dowladdu nooc kasta waa noqoto inta dhul ay lahayd halkuu ku yaalo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta. Dhinaca kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo uu sheegay inuu marayo heer gabagaba ah
waxa uu soo hadal qaaday arinta hay'adda lacagta adduunka IMF oo uu sheegay in warqad ay ka sugeysay dowladda Soomaaliya laguna taageerayay qorshaha deyn afinta oo meeshii ugu dambeysay maray inay soo saartay IMF isla markaana ay dowladda federaalka uga mahadcelisay dhammaan inay soo dhammaystirtay qorshayaashii loogaga baahnaa iyo jaranjarooyinkii deyn afinta ee Soomaaliya. arrintii geedi socodkii deyn cafiska wayda ku badatay waa leexaada haddayda ku badatay waa shaqo fara badan weeyaan war badan baa ka fiican war la-aan. waxaa laga go-aanteenay waxa weeye waxyaalkan ka socda inay ogaataan waxyaalkaa ka socda inay ogaataan dalku ilankiina weeyaan shaqaa noo darateen dad iyo soomaaliyeed. marka maalintii waxaa la dhaliyay 12-kii bishan oo muddo 9 maalmooda laga joogo baan filayaa maanta waa 12 soma waxaan idin sheegay in IMFT qoladii hay-adii lacagta aan si wanaagsan iskula soo labakuray waxaan qabanay 12-kii maalmooda ee bilowda ugu dambeeyey ilaa halkan ku socono. waxaan filayaa si aan ka dareemayo dadka soomaaliyeed ee nala soo hadlaya inaan si fiican aad ii fahamteen ina garateen halkaan marayno. maalinta waxaan idinyay IMFT waxaan ka sugaynaa warqadii inay soo saaraan press releaseka la yidhaaho warqadda u wacday. codkaas wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle wuxuuna u dambeeyey warbixintii wariyahayaga axmed xuseen cadow. markana akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa u soo bandhigay mucaaradka ku xoogan baarlamaanka dalkaas in la qabto doorasho si xor iyo xalaal ah si xal looga helo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi. madaxweynaha oo ka hadlay telefishinka dalkaas waxa uu sheegay in doorashadaasi ay noqon doonto mid ku dhacda nabad, dimuqraadiyad iyo xalka dastuurka, isla markaana loogu gudbi karo xaaladaha adag ee siyaasadeed ee ka jira waddanka Venezuela. doorashada soo socota ee baarlamaanka dalkaas ayaa la filayaa in ay qabsoonto sanadka soo socda ee 2022-ka. hore baarlamaanka Venezuela ayaa waxa ay bishii Janaayo 23-keedii ee sanadka ku dhawaaqeen in uu yahay madaxweyne ku meel gaar ah ee dalkaas, waxaana hadda la filayaa in ay dhacdo doorasho baarlamaani ah waddankaasi Venezuela. ugu dambeyntiina diyaarad nooceedu ahaa helikobter ayaa ku burburtay gobolka North Carolina, waana diyaaraddii afraad ee ciidamada dalkaas ay leeyihiin ee bishan gudaheeda burburto. duulihii diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in uu ka booday diyaaradda waxaana soo gaaray dhaawacyo. maalmo ka hor diyaarad dagaal oo nooceedu ahaa F-16 ayaa ku burburtay koonfurta gobolka California, iyadoona duuliyihii ka badbaaday inkastoo ay dhaawacmeen 11 qof oo joogay goobta diyaaraddu ay ku burburtay.